لكن سوحان قبنا تبشان قبنا حكومة دان تبشاك قبنا تدد كيسو قبو أمبو قبايا تقارا ما قبو سياسة بلغة ما هدل ايو وحلقة هدل ايو دقن من نمدى الهيركا يدعوي انتابي كودان تهي مركا وحلقة يا سومالان جيبي جيجو باب شخصي عام تايدا مستقبل كيجو إن مالها ديب وحلس كيجو ويديو الساق بان لاي هاي هدا يكفي لانا سنة annaku inni duuduman mayno shir meelahaana ku gali mayno dalka yigeed dadka iyagana qaxin mayno dubina mayno laakiin miiska wada hadalkaan isku la imanayna marka ay arintaas inaga dhamaato barigo horta ugaaski maadaama ugaaski guud ee reerka yahay taswiirta laga arkayo waa ta reer awdal laga arkayo weeyii waa reer awdal taba shay qabaan shali dadku rajay qabeen ta damba ka fiicnaan bay lahayeen تكلك عيتك في علام بين هاي واحد مدين الرجال صاحر أنت سلطان وبر واحد دت كيس دت كان غير أو دت درامي أنا بدرامي وكير هرد دق دقي مرنتي مرك على الشيء خاصة دقال كلاس عناد الرجال سومال لانت كده سعدة إلى هاي النبض قليو هاي نقص صوت بالو حكومة ما تجوتنا إلى هاي حقها عرقسيهم لو هاي سومالي لاندو ماشا وايان ترن waxa weeyaan dalkeegi intii badnaa wuxuu xiran yahay oo dad la xidhan maqli jirnay dal la xiray baan maqalnaa muuse arab dugsiye oo ah afayeenka ugaaska beelaha samaroon ugaas cabdi rashiid ugaas roble ugaas toodi oo ah ugaaska guud ee beelaha samaroon ayaan kula kulanay magaalada boorame العرب وحان كورستي أريما فربضان أو كو سابسان دقدقا كو وچهان دعا قود وغاس كو قبان يردوان بيلا حسامرون يا أريما كالي عرب وحو هوري وحان تري وسير كو حيجين كي حنانا دا حولها حلقي حكومة دي داهي ريالي كاين إيساقو وقت يدي دنبئ دولة دي سيناينا قدومي حسبي كل مية قبل كاوض المرنوضي آديات كو سلوو وين بالهور تمر كوري أدبلوكسو دوهاي المحاض هذا بالسكو بنا دوها هذا الشم حاضر الناس بسم الله الرحمن الرحيم وان اوغا هاي ماشا اني حانون ايسا ايو واحا لايقا باربارا يبا واحان كودا واغني دعو انو قبان اينو اوغا ايا شخص مران دعا داسي او ما داركتاي ومدى الصومالية دوردن انفع ايسا خاصة المدى سرير سومالين يو ايتوبيا جوغا انفع ايسا والدعوة يوم حلس كوجي ما نجا والوجا هنا إن بدن كاش كسنت هاي أو سياب بدن لو ترجمان يو قد بسكر الحديث وما دركت وهل كان عشك ضد دانا بدن كفافين يان ويان وحاس وح قرصون ماهن شربان قلي لف عيسان كو قلي وانك وح وح وربه رتهن دعاء دعاء داسي ودعاء مقدسة والله قلنا يا wax ka soo baxayaana wax khayr la weeyii wax shar la maahin wax lagu duurayo Soomaaliland maahin wax lagu diilayo madaragta Itoobiya qosaynayo oo madaragta arrimaha siyaasadda lagaga hadlayo wax laga hadlayaa dhaqan midnimada reerka iyo ducaweey intaabay ku dhantahay nin wal oo meel ka xanuunayso nin wal oo shiki ka qaba ka bogsado arrinkaas ilaa iyo waqti hore ugaaska khilaafiyaha jiray gobolka Awdal Macamarkii weeyimanayay oo maray beelaha Samaroon dhexdooda isku khilaafeen iyo mar hadda siyaasadu waa maxay siyaasadda hadii jeer ugaaska lagu tuumaya mashiirar gaar ah oo galay baa jira cidadu la shiray baa jira arrin kale oo beesha Samaroon la doonayaa miyey jirtaa waa maxay siyaasadda hadii jeer laga dareemayo ugaaska bismillaahir rahmaanir rahiim ugaasku waa dhaqan weeyi waqtigan imka la joogo isaga uun maahin Soomaali siyaasadii meel kasta joogto
dhaqankii iyo siyaasadiiba iskaga milmay cudurrada Soomaali ku dhacay ee madarta waqtigan jooga ee diintii la farageliyay ee dhaqankii la farageliyay ee siyaasadii dhinaca u socotaba aan fahmi laanahay unbu kamid yahay wax isaga u gaar ma intaas marka isagu siyaasadda ma Soomaaliland buu diiday ogaas ama isaga in ummada samaroon dhulka ub weyn ay madartay degantahay inkastoo Jibuuti degantahay badideedu Soomaaliland ay degan yihiin Itoobiyana ay degan yihiin oo xubin muhiima ka yihiin haddana meel walba qolo walba calool bay leedahay caloosheedu waa halkan waa awdal weeye markaas ugaasku ma necbo laakiinse waxaan qabnaa tabashan qabnaa xukuumaddan tabasho ka qabnaa ta dadkiisu qabo unbuu qabaayo tu gaara ma qabo mudda iminka laga joogo waqti aad u fogo adiguna aad ugaaska qoladii soo dhaweynaysay ee horkacasay ka mid ahayd ugaasku wuxuu ka waramay taariikhdii berigii uu ka soo gaaray halka Soomaaliland isagoo sheegay in gaari xamar loo raaci jiray marka jaamacadda la tegayo rafaad dheer la mari jiray maantana qofku intuu boorama ka quraacdo uu jaamacaddii halkan ka geliyo farqiga u dhexeeya isbeddelka noocaas marar badan carabo ugaas cabdirashiid inaanu ka hadal baad moodaa yacno Soomaaliland in waqtigan ay timid Soomaaliya laga go'ay in muhiimad gaari ku jirta halka oo reer awdal ay waxyaalo badan kaga faa'iideysteen arrintaa maxaa u sababa bismillaahi raxmaani raxiim horta ugaaski maadaama ugaaskii guud ee reerka yahay taswiirta laga arkayo waa ta reer awdal laga arkayo weeye waa reer awdal tabashay qabaan haddaad maanta leedihiin anaa kuu sarayo waa dul marmarisa adiguye haddaad leedihiin bari baa kacsanay ninkuna masiidii baad ku dayanaysiin taa waan inii yar joojinay waxaan idhi raggaasi way sii jeedaanayaana dib dhabarka laga toogan arrinkayagii waan dhigannay laakiinse tabashada iyadu halkii bay taagan tahay in beesha dhaxana waan hor imanaynaa annagoo ugaaskayaga iyo odayaashayada iyo dhaqankayaga annagoo dhan marka meeshan waxay noqon doontaa amba meel innaku inagu filaata maxaad uga jeedaa idinka macna ma madaxweynaha dhexeed ka tirsan tahay adigu beesha dhexeed ka tirsan tahay uga jeedaa yacnii isaaq baan leeyahay hadday ku filaanaysana annagu inii dhuudhuuban mayno shir meelahaana ku gali mayno dalkaygii dadkayagana qaxin mayno dubinna mayno laakiinse miiska wada hadalkan iskula imanaynaa marka ay arrintaasi inaga dhammaato barigo hadduu ilaahay na gaadhsiiyo ilaahay inaad si khayr qabta samaroonka had iyo jeer waxaa lagu yaqaanaa dad wanaagsan oo horusocda oo hiddesan leh oo macnaa dadka ay dhaleenna ay yihiin dadka soomaalidaba ugu horeeya aqoontii iyo waxbarashadii iyo dhaqaalihii iyo meel fiican ka gaaday oo iminka yacna si fiican u tarmaya nabaddana ay tahay saldhigooda guud maxaad ku talin lahayd markaad arrimaha qiimeyso waxaan ku talin lahay horta annagu iminka markii hore inay wax badali naga maqan yihiin waan tabanaynay xaaladu se u socdaanse inaan jahawareen un ku jirnaan annagu aragnaa waayo waxaad arkaysaa 30 sannadood baan soo joognay xaqiiqada marka la arko annagu nima dulmin dhallinyartii 30 sannadood dhalatay qoladeedii waaweyneed wax dhaxal ee Soomaaliland ku dhalatay iyadoo Soomaaliland dhalatay wax dhaxal aanu reebayna anigu ma arkayo shaqsi ahaantayda waayo intaasoo dhallinyara sannadkii ka soo baxday jaamacada intaasoo dugsiga sare ka soo baxda wax innakii siyaasad baa laysku haystaa food iyo wax laysku qabsado mooyaane hal warshad oo 400,000 amba 500,000 qof uu shaqo tagtay weli mayna sameyn marka waxaan halkaya Soomaaliland gibigeyguba shaqsi ahaantayda mustaqbalkeygu in malaha dib wax la iskaga weydiiyo oo intaa in baasha inukuna aad biiska dhigteen haddaan tihiin beesha dhexe barwakaa aan arkayna xaaladiisa galbeedna wuu nisugayaa isagoona inii duudhumayn wuu nisugayaa marka ragga midida daabka hayaana waa beesha dhexaan u malaynaya waxaan leeyahay warbal sidaa hal isku dhaamo waa inoo dad nabadgelyadu waa inoo wada dan horumarku waa inoo wada dan magaalada Buurima quruxda badan eedkiisa shaqsiyaad baa dhisay waxa ka dhimani waa intii dowladnimada ay ku dari lahayd
دولتنا مدح بيلادها دولتنا مدح بيلاد فلين بيلادا واحد مودا قولت دقان هدوي هاي هداي تهاي ما دركتاي اسكو دويو إن اللي نقول حاطين ودا صعدان ونو ولبا ماشا اوتاغو اساغو اوني وكو قفصانايو اون دد كان ومسؤول كايو حلكا او قاداي او دارتي اون وحبه وقبني تاسيبا سومالي لاند سكور حسنتاي وايو مخا كو عدينيا او دد بان لينا بلكا انتا ليك دي ملاي مو ولا دد كان ني ولي لا قفصاد ما دركت ولولي خولي ددينو عني حلال وا الحلاشد بعيد دد وينا تاسينا دولتنيما لاغو ما نكون كار دولتي ان سياد بروا دكتي لين جرتي لكن سي وحا شقينيي إن هي ذا فلين تبش قيني واحد مو ذي سان نك جيت كفردي إن حيل حين يا نك وزير كيان بمعين يا كأرضة في واسك والله يتعال حكم كمشة تجانا جاف كأقول تكبوي أنا تدبح وقف تد ماله مرك هالطريق كي أنا اعتراف بال يا ولي بني ما كا بيعشر اعتراف اعتراف بالنا واعتراف هذا نلقى عقبتنا أون بحلا صوبحنا أون هرو مرك قادنا نول بيسقى نلقى عقبتنا ينو يمد اعتراف بينك قفصت وحوين وحي اس كيبا وان كمرنا هل كي انخب لو نسقاشن كي ما انت دارهن عن اغنيو دريقينا تشيجي وحا لو وح سوكر دمي جرو مغارد بور ما قطرد دين اول بوغا تيمادا توغ واوين واد واد غارين سايو وحا كا هلكن وبخ جوغا بكي قفر البحر هرو حبده تماد ان بيران كولاي تماد كان كبيراي ميلو كسب ميلو سمريا واي وانت كداي way wada xiran tahay wadooyinkii hay marka dawladdu isla xisaabtan baan jirin oo hay'adii hal hay'adan tidhowr jirto fulin maxkamadii ma shaqeynayaan oo waxaad mooday iyaga qudhidoodu inay laba beer isku haysto uun ay la kala saftaan amba jagaas ku haysta marka waxa weyn wax badan bay naga khaldaneen dib hal isku noqdo wixii oo dhan wax ku soo ururay food la isku qabqabsado marka xukuumadii hore ee mesela tii siiraayo tii daahir riyaalada adigu wasiirka ka ahayd tiina cigaal marka la isku eego iyo tan muuse teeba dhaliisha ugu way qaadanaysa sideeda wixiiba waa la soo laalaabay waa dameer iyo daankii baan u malaynaya runtii marka la sheego dadkani markii hore maanta iyo inshaalla waxa u dhexeeya qurxatay shaalay dadku rajay qabeen dadan baa ka fiicnaan bay lahaayeen تكلك إنت كبي عنان ضيل هاي واحد مدين الرجال صاحي رنتي وموسى وحقد عميل أيدات كي صد صنم مريان المهي ما نتير شو صدق جمعته مركعة الرجال موسى صاحي ده أيدات كأي وضع دراماني ونيجب كل حد قوي لكن الحكومة هني وحوي سيستم كي أنكم بيرون دوري سكاشن دي إلى ما مانتا وح يبدل أول جسمي مجرو وهذا دي هو جوب جوب بدوتين بس واحد يبديلي شخصياتك. واحد ترى سلطان وبر أو كسر شيء ذي سقول الدجان كان قبل كأوضل. سقي يوجاس كمية وضع السودان محو سلطان وبر دوني وكيف شبهت سبع ستين سقو. أرين كيف فوق بقى يعني إنه تبرش هذا. أدر إن سلطان وبر واحد دت كيس دت كان غير أوضل درامي أنا بدريمي. وكير هرد دقيقة ورنتي مركل الشيء. كدمنا مركل ورولي اللي يدي waa qabtay waa loo tagay waa la joojay in sidan inoo madan ahay la yiri sidii ba ku joogsatay awood kale oo lagu hor joojin ma jirin marka anaka dadka iyaga reer awdal anaka danaysanayna oo sida nabadgelyadan iyo madaragtay horumarka iyaga iyo dhulka magaalada yar ee dhisanay anaka ilaashanay cid kale oo ila dhisan ma jirto waxa jira wada hadal isna wuxuu ku baxay wada hadal ay la galeen dadkii madaragtay tolkii la galeen ayuu ku socday inuu ku baxayna ugaaska maxaa loo hor istaagay berigii dhoweyda ciidamada loo dalbaday walaas waa reer awdal cabashooyinka ugu waaweyn ka dhigay ugaaska tala xumada in aan ku sheegayo imika wasiirada awdal baa hor istaagay mise xukuumadda muuse walaal wasiirada awdal anigu haddaad runta sheego wasiirada awdal waa wasiiro un xukuumad baa jirta iyaguna qayb ka yihiin laakiin sareer awdal wax lagu soo riixay hor joogsad ma jiro RRU baa madaragtay iyo hor joogsatay oo dadkii laysay oo madaragtay ku dagaalatay meesha isagoo oday dhaqmeeda dalkiisa iyo dadkiisa inuu soo booqda jeclaa uu u duceeyo buu jeclaa intaan buu iimanayay marka in
maamul xumada iyo qorshe la'aanta xukuumadaha jooga unbay unbay kamid ahayd arintaas iyo u dhacday kulli imika ki sameeyayna inuu ka madaragtay ka shalaynayaan u maleeyin aad uga xun yahay maanta maalinta ay la qorx badnay gabagabadii carab aad iyo aad baad u mahadsantahay waxaynu hadda boorame maxadad weynaha u jeedinaysaa adigoo ugaaska fariintiisii gudbinaya haa nabadda yacni in sool gobolka sool oo kale ducada qayb ma ka tahay in yacni gobolka sool ay macna in halkaana in nabadi ka dhacdo horta waxaan u ducaynaynaa dhammaan baanoo ka hadlay afkayga iyo ka ugaaskaba waxaan u ducaynaynaa ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogto iyo ummadda islaamkaba khaasatan dagaalka laascaanood ee reer somaliland ka dhex socda ilaahay nabadgelyo ha inoogu soo dabaalo xukuumadda maanta joogtana ilaahay xaqa ha aragsiiyo waayo waa maad aragtay maanta midida daafkayga iyaga haya ilaahay xaqa ha aragsiiyo nin wal oo soomaalilandna ilaahay xaqiisaa siiyo soomaalina meel kastoo joogto dagaalo badan baa ku socdee allah ka qabto ilaahayna nabadgelyaana siiyo roob fiican iyo barwaaqan sanadkan ku jirnaaye ilaahay barwaaqadana haynoogu wado reer awdalna waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin sida fiican eed nabadgelyadiinna iyo horumarkiina aad u ilaalinaysiin hala kordhiyaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin walaalayaal muuse carab dugsiye wasiir ku-xigeenkii hore xanaanada xoolaha xukuumaddii daahir riyaale oo iminkana afayeenka ugaaska gabagabadii hal su-aal haddaan ku weydiiyo adigu waxaad ka mid tahay culimada qaadiriyada oo macnu had iyo jeer wejigaaga ayay ka muuqataa cibaadada iyo markaa ducadani waa tu la xidhiidha tii hore aynu dhaqanka u lahaan jirno waxyaalo badan oo dhaqan soomaalidu lahayd ama dadka degaanadani ayaa isbedelay ma u malaynaysaa intii aad soo celinaysaan oo hawshaasi ay qayb ka tahay haa waa qayb bay ka tahay in innagu waxaan ahayn qaadiriyaan ahayn soomaali oo dhan qaadiriyay wada ahayd lama mahadin wixii lagu bedilay qaadiriyadii wixii lagu bedilay soomaaliya ma ay mahadine way ka shallaynaysaa marka inaan tiis soo celinoon hormuud u noqonno ummadda soomaaliyeed oo dhan dad islaamaan hayn islaamnimaan u dhalanay awowyaalkeen baa ku dhashay waan ducaysan jirnay mar alla marka aroortii iyo garabtiiba waxa la maxay ahayd waan iloobay maxaa la samayn jiray reeraha la mari jiro caanaha la ururin jiray wixii la odhan jiray kelmadiiba iga maqane marka waxa weeyaan ummaddaasi umad duca ku nool ahayd ducadii waa hala daayaa la yidhio ma waxba dirmaan kalaa laynoo tumay kii baan doona inayna soo celino ummaddu ay ducaysato oy horumarkooga iyo diintoodii kusoo noqoto siday u caabud jirtay ilaahay inay kusoo noqotaan aad iyo aad u jeclaysanaynaa hormuudna aan ugu noqonaynaa dhammaanba somalilad iyo ummadda soomaaliyeed hadday joogaan etoobiya hadday jabuuti yihiin iyo hadday somalilad iyo soomaaliya yihiinba lukhayo degmada lukhayo oo ka mid a meelaha aad loo hadalhayo iyaduna dekedaha waaweyn ee soomaalilande ku jirtay oo dhulkii beeraha lahaa iyo dhulkii kalluunkii labadiiba baddiyo beertiiba ay isku dhegan tahay hadda maxaad ka waraysaa carab ow lukhaya lughaya soomaalilaad waa meesha ugu ayaan daran waxa weeyaan dalkeegii intii badnaa wuu xidhan yahay oo dad la xidhaan maqli jirnay dal la xidhay baan maqallaa intay wada joogtaa hadday heshiisana jabuuta laga yimid iyo hargeysa laga yimid oo waa laysku diray dadkiun baa la yidhaa meeshaa waxa laga baadhaya ee ku jira weli manu fahmin annaku laakiinse soomaalilaand waa meesha ugu ayaan daran ee maanta soddonkaa sannadood waxbarashadii iyo horumarkii iyo biyihii iyo beerihii intiiba way xidhantaa la leeyahay dembigeen ay galeene dad dembi galaan arki jirna dhulkani galeena weli wax noo caddeeya intaasoo xukuumadood waanu tagnay waa lalaayahay marka lughaya ilaahay bay sugaysaa iyo inta ay khusaysay sugaysaa insha allah maamulkan gobolka awdal bay ka tirsantay miyaanu isagu booqan oon utigin wallaahi maamulka gobolka awdal in ma tagi karo sababtu waa maxay xukuumadda waa loo diiday ha tegin baa la yidhi qolada wasaaradda tacliimtu ma tagi karto in caafimaadku ma tagi karto meeshaas way xidhan tahay cid ay u xidhan tahay iyo dembi ay gasho ma garanayne bada saabna ma tagi karo maajarna ma tagi karo markaa madaxweynaha iyo qolada xukuumadda joogtaa la weydiin arrinkaa taabaad weydiinaysa degaanku qayb ma ka yihin xidhitaanka dadka degaanka wayba dhulkoogiibaaba xidhana iyaguna maxabuusin weyaan maxbuus waxba lama weyn